Samaynta militariga dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aad loo dareemayaa. Waxa ugu dambeeyay ciidamada Turkigu u diray dalka Liibiya iyo kuwa ka sii horeeyay ee hawlgalka ka fulinayay waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO. Wargeyska The Global Firepower oo wax ka qora arrimaha militariga caalamka waxa uu ku qiimeeyay inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta 9aad ka galay qiimeyn lagu sameeyay awoodaha military ee dalal ka mid ah caalamka oo gaaraya 137 waddan, halka wargeysku uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay 10 waddan ee ugu awoodda badan caalamka. Sanadkiiba waxaa ciidanka Turkiga ku baxa lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dawladda Turkiguna waxa ay sanadihii dambe xoog saaraysay maalgelinta ciidanka kadib afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaalla meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sida uu qoray JFB waxa uu ka awood badan yahay dalalka ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iran, Israa'iil, Pakistan, Australia, Kanada iyo Sacuudiga, waxaana uu awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Dalkan waxaa ku nool dad gaaraya 80 milyan oo qof, dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradoodu ay gaaraysaa 735 kun oo askari. Ciidanka sida tooska u dagaal gali kara ee Turkiga ayaa jariiradda The Global Firepower waxa ay ku qiyaastay 350 kun oo askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380 kun oo askari. Dhanka ciidamada cirka, diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga ayaa lagu sheegay 1076 diyaaradood, kuwaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee diyaaradaha. Diyaaradaha sida tooska uga qayb qaadan kara dagaalada ee ciidamada Turkigu ay leeyihiin waxa ay gaarayaan 207 diyaaradood, halka kuwa wax duqeeya ayaguna gaarayaan 207 diyaaradood. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 780 diyaaradood, halka kuwa lagu tababarto ee ciidamada cirkuna ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa dhawaan Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyay Ruushku si casri ahna loo farsameeyay. Dhanka ciidamada dhulka, ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta 7aad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Tankiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkuna ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaaficda goobta ee loo yaqaano artilleriga oo gaaraya 1200, 350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM, iyo noocyo kale oo ah madaafic casri ah kuwaasi oo iskood u dagaalami kara, tiradooduna ay gaarayso 1227. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa horraantii sanadkan daahfuray gujiskii ugu horeeyay ee lagu farsameeyay gudaha waddankaasi, waxaana uu sheegay in kuwa kale oo badan ay ka shaqeynayaan samayntooda. Dhanka ciidamada badda, ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka ah iyo 11 maraakiibta ka hortagta miinooyinka lagu sameeyo badda hoosteeda. Ciidanka badda Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay leeyihiin markab loogu magac daray jasiiradda Anatolia, kaasi oo ah markab xambaarad diyaaradaha dagaalka. Anatolia waa jasiirad weyn oo ku taalla dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022 ay si toos ah u howlgali doonaan gujisyo lagu farsameeyay gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona inuu howlgal ka fuliyo meelo fogfog. Waxaa intaasi daawadayaal ku eeg warbixintii ku saabsanayd awoodda ciidan ee uu leeyahay dalka Turkigu oo ku jira liiska 10 dal ee ugu horeeya uguna awoodda badan dhanka awoodda ciidamada militariga. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamijkeena xiga, waa Axmed Shimaali iyo guud ahaan bahda shabakada Al-Miizaan oo idin leh nooli kulanti.